wadaduna waxa ahayd raf ahayd wallahi shakalka gaadhu laba cusub sii deen jiray maanta anay magantiina mooga joogay wali hal shakal ma bedelin gaadhiga muddo aan maray magaalada dhexdeeda gaariga gershman geena la hada ila istiil la hada markii hore waxa ahayd inaan maalin walba geeyay gersh labadii casho maalin geeyay gersh bay ahayd faan qoraysanay taayirki banjiray shakalkii sii deenii soo celis deerinadii kirangiiskan dhagaxaanta ku dhufan jirnay hayaabo badan dhibo badan aan ku qabnay wadooyinka maayarka shaqo wanaagsan buu taro ka qabtay wadanka laamiga oo kale sida raaxad oo kale baawurtii oo kale rafkii badnaa ilmaha gabadha markay uurka leedahay oo kale maymar kirin dooxii oo kale kasoo qaba birashadii oo kale si wanaagsan buu taro maayarka magaalada quruxdeeda isoo saaray maalintu imid timiisii way madoobayeen iminkana waa wada cadaadeen waa waxqabadku masaakiinta siinayo isku mid buu maahaba sanadkii hore iyo sanad markasta geerish baad ku jiraysay abdu shakalkaa sii dahinayo culays kasta sii daymaga dee ma dareemaysid oo godad ku dhacdooda male waxa weye waxaa soo wanaaga iyo waxaa soo magaalada u dhisay iyo waxa uu magaalada qurxiyey abaal baan ugu haynaa allaha barakeeyo qaar ka mid ah gaadiileyda magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhaweeyay wadooyinka casriga ah iyo dib u habaynta ka socda caasimadda magaalada Hargeysa waxaanay u mahad celiyeen maayirka iyo meel ku xigeenka iyo sidoo kale golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ay gaadiileydu ku amaaneen in mudooyinkii ugu dambeeyay amaba saddexdii sano ugu dambeysay ee xilka hayeen in ay wax badan ka qabteen wadooyinka isla markaasina ay gaadiidka yaryar iyo gaadiidka waaweyniba ay noqdeen qaar bad qaba isla markaasina ay ka raysteen dhibaatooyinkii kasoo gaari jiray wadada waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iminka maanta waqtigan taagan iyo waqtiyadii hore ee wadooyinkeenu ahaayeen maanta boqolkiiba boqol ta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wada kastana maanta waxaad ku maraysaa biraahada iyo gaadhigoo aamusan ayaad maraysaa berigii horena war laba qof oo tirka ku qaadi jirtay wadaduna waxay ahayd raf ahayd wallahi shakalka gaadhu laba cusub sii deen jiray maantana magantiina mooga joogay weli hal shakal ma bedelin gaadhiga hal shakal ma bedelna shan qofa saarsa mahana dad lix saarto wallahi baanu isbedelin ba sii su aamusay gaadhu tii horena haddaad saddex qof mar aad iisa aad u qaada afartiisa qof u qaadayay wallahi shakalka waad bedeli jirtaa kule iyadoon bilba gaadhay ayaad laba shakal bedeli jirtaa amba saddex shakal bisraa jireen horta boqolkiiba boqol maayar ku mahadsan yihin ciddana la dabriyahan wa bedelanayo waxaanan maqlanay social media haystana waxaan leenahay haddii maayar kala bedelo Hargeysiina way ku deysay dowlad hoosooda ma shaqaynaysaana ma jirtee ninkaa faraha laga dayaba leh boqolkiiba boqol ninkaas u mahadsan yihin iyo maayarka Cabdikariin Axmed Muge aad iyo aad u mahadsan yihin boqolkiiba boqol waan taageersanay wadooyinkii dee run ahaantii wax badan ba iska bedelay wadooyinkii hore intaanu maayar mooga iman yay magantay magaalada tahay wax isku dhow maaha hadday tahay dee markii hore wada god bay ahayd wada jar meer kasta imaka ayuu kulli wadooyinka badankooda maayar ku dhisay laakiin berigii hore dee isku mid ma ahayno meel kasta jar bay ahayd maayaradii hore dee waxay qabteen wax muuqda ma jirin bade laakiin hadda imaka maayaradku dee si fiican buu shaqeeyay wada kasta way dhisan tahay meel kastaad martaana dee waa laami marka iskuma dhowa run ahaantii ma geerash bacid ma gasho malaa marka sida ugu dhowa taasi weliba cashuurta horta cashuurta waaba taugu muhiimsan waa boqol iyo siddeetan kun maaliyaduna waxay qaadaa laba boqol iyo afartan sanadkii laba boqol iyo afartanka sanadkii ay qaado maaliyadda kale ayaa ahayd inuu mooga la siiyo uu qaado oo boqol iyo siddeetanka taa looga dhigo waayo taasi meel ku dhacdo warmahayna laakiin ta waa waxqabadkayga anigu waan ku faraxnaa waayo markaad lacag bixisa waxaad arkaysaa inuu wax lagu qabtay laba sano jooga laba sano cashuur la qaado labadii sano cashuurta la qaaday dee wadigaarka wadanku siiyiin marka iskuma dhowa cashuurta waa ta ugu muhiimsan dadkuna waa in iska bixiyaan cashuurta badqab aad bay u fiicantay badqabkoo dee waa waxaan ku dhahdaayey isku mid buu maahaba sanadkii hore iyo sanadkan markasta geerish baad ku jiraysay abdu shakalkaa sii dahinayo culays kasta sii daymaga dee ma dareemaysid oo godad ku dhacdooda male alxamdulilah kolleydaan waxaan u arkaa isbeddelka magaalada ku yimi inuu mid aad iyo aad u weyn yahay dadkuna dee ma yaqaanaan cidda waxu qabanaysa iyo ciddan waxba ma kala yaqaanaan iyo ciddan waxba u qabanaynin marka kolleysaan u arko inuu mooga liibaan wallaahi runtii hawl wax weyn buu qabtay shaqo weyn buu qabtay isbeddel weyn buu sameeyey waxaan odhan karaa waddanka dhan ee Soomaaliland intii isbeddelka ku yimi ee Muuse Bihi qabsaday waxa kaliya laga bedelay waa intaan mooga qabtay runtii marka runtii ku hadlayna saas weeyaan dee marka gobollada ninka tagay ee socodun baa fahmi kara waxaan marka waxaan odhan karaa intaa inaan mooga qabtay ayaa maanta waddankeenii laga qabtay intii Muuse Bihi haysa anigu odhan karaa waxaas isbeddel laga qabtay marka wuuna ku mahadsan yahay runtii waxaan odhan lahaa haddii la ka dhigo waddankeenna ninkaasi waa inuu ka noqdo madaxweyne inta kale lagu wareegayo insha allah runtii anigu waddanka aan wataa baasha Hargeysa marka aynu joogno meelo fara badan oo dhibaata naga haystay oo runtii aynu odhan karno dee baabuurtu dhib bay ku qabtay dee waxa weeyaan alxamdulilah maanta dee isaanla bil iyo saaid baan ku socday magaalada dhexdeeda oo shaqaynayayo muddada aan marayay magaalada dhexdeeda
gaariga garish baan geynay hadda ila steel la hadda markii hore waxay idin aan maalin walba geeyay garish labada casho maalin geeyay garish bay hayd umadana waxaan leeyahay ashuurta kale idaan hadii wax la qabanayo arkaysan khaasatan anagu burcaan u nahay wax la qabta ma aragne laakiin hargeysa waxaan leenahay waxba la idin qabanayo hargeysay ashuurta iska bixiya kale isla oran lahaanu haday shakal tahay iyo haday ruqum tahay wadooyinku noo sameeyay allah barakeeyo abdikariin axmed moogey waxa weey waxa soo wanaaga iyo waxa soo magaalada u dhisay iyo waxa uu magaalada qurxiyay abaal baan ugu hayna allah barakeeyo wax allaaliye waxa intaa dacdadeed dad shaarkeega iyo dadka iyo ummadu ay intaa u gudbinayso ayaa ka badan ruqum wali kamaan bedelin baasi shakal kamaan bedelin waxaan kuun meesha soo gaadhaaba walaamid nuur cala nuurna dhigay waxa weeye nin u dhowaan kara iyo nin hawadiisa iyo baddiisa geli karaa ma jiraa annaga meesha ummadda soomaaliland iyo reerkiisa meesha dhigtay waxaan leenahay saasan ugu ducayna allah ku barakeeyo bartaa ka sii wad horta intay waxa weeye saddexdaas sano allah barakeeyo dowladda hoose joogtay sidaa ninkaa iga horreeyay sheegayba waxa weeye gaadhigayga shakal kamaan bedelin kowdhe halkaa markaad waxa weeye leebarka uga qabatay ilaa iyo inta la gaadhiyay inuu moogay waxa weeye wallahi inaad ka dhid ku dhacayn waxaan leenahay nimankaasi annagu kale soo cimeynay 17 xildhibaane allah barakeeyo waxa weeye aad bayn ayo waxa weeye gaadhilenay yaana laga taataabo maloonay madaxdoodii ma joodaba muddooyinku daasi markii hore ahaa nisiimka iyo shaqa isku leeyimee waxa weyn baad u dhexeeya baabuur daayo baabuurka maalintii ninku soo kaxayso ama bishii laba taayir ama taayir baa ka bajanayay dadka daay baabuurta daay dadka ku kufaya ku xambaaro yar anigu sikada ama mar jiray wadooyinka ba baabuur waxa ina xafadii kama bixi jirin imikana marka taga cisbaad ku riixaysanaysa marka wax lay maayir ku subax qabad oo cambu qabtay wadooyin haday tahay fuqiyo aad aad qurux badan inoo dhiso dawladii hoose waxa uu hagaajiyay meel walba dee wuxuu heer buu ina gaarsiinay wuu dalacsiinaya ha jaama haymka waa gaari walba xurriyadii soo maraya meesha gaari gaari qabanaya gaari gaari hor taaganaya gaari gaari ciliya toona midna ma jirto ma wadadii baa gaajiyay meel buu qurux badnaysiiyay dee markaa quruxda aynu haysano dee ilaahay anigu mahadnaqno ma ay ka deysano ma ay abdikariin axmed moogey allah barakeeyo wallahi wadooyin gaad doo dhisneen waxaan koraysanay taayirkii banjarayay shagalkii sii deynay soo celis deerinadii kirangiiskan dhagaxaantaa ku dhufan jirnay waxyaabo badana dhibo badan aan ku qabnay wadooyinka ayaan aad iyo aad uga reysanay wadanka gaadhiga intaa soconaysa waad ku raaxaysan se wadda wadday ku dhiibaysa alxamdulillahi rabbil caalamiin maayirkana waxaan leeyahay allah barakeeyo aad baan usoo dhoweynayaa allah barakeeyo maayarka shaqo wanaagsan muhtaro ka qabtay wadanka laamigii oo kale sida raaxad oo kale baabuurtii oo kale rafkii badnaa ilmaha gabadha markay uurka leeda oo kale maymari karin dooxii oo kale ka soo qaba birishadii oo kale si wanaagsan muhtaro maayarka magaalada quruxdeedii soo saaray alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan ugu mahad celina mooyaane maayarka maanta mahadun buu leeyahay hun annagana waan u mahad celinaynaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin shacabka waxaan ugu dirayaa sida maayarka oo kale inaan noqono aan isku tiirsanaano oo waxqabadka maanta uu qabanayo masaakiinta guryaha dhulalka wuxuu bixinaya wada aragta qofkii tabaaleysa muu siiyaa qof kama tago maalinta timihiisii way madoobaayeen iminkana way wada cadaadeen waa waxqabadka masaakiinta siinayo alxamdulilahi rabbilcaalamiin aniga tar si gaar ahaan baan ugu mahad celinaya maayarka alxamdulilahi rabbilcaalamiin raali ha ka noqdo isagii wixii muslimno waxa weeye gaaladeedu marka hore way iska cadimnayd iminka alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan isaga jirnaa dee xaafadii aan marka hore loo tallaabi jirnay aan gaadiidu ka adhi jirin waad aragtay imika minidka minid ku xiga inuu gaadhayo maayarka waxaan leeyahay soomaalideenu keena waxqabadka badan bay dhaliishaa dee taana waa laga qurux badan yahay maayarka waxyaabo fara badan baa iminka ugu qabsoomay insha allah bidmillaahi kariim hargeyso cagaaran oo isuga naaf cagaaran sugimayno waxa weeye gaadileediina hadda way ku maashay maayarka maayarkana waxaan leenahay insha allah bidmillaahi kariim ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu meel kaleo ka khayro kaa siiyo kolley dee waad arkaysaan oo dee maayaro kliyata maaha waa xataa waa samafale waad arkaysaan keena jilicsan keena dhibaataysan waxaba waxa weeye wallaahi gaadiidleeda iminka alxamdulillah bay iskaga jirtaa waxa weeye dee meel walba waan u safarnaa wallaahi gaadhiga horta markii aanay wadooyinku dhisnin iyo iminka ay wadooyinku dhiseen horta isku mid maaha farq weyn baa u dhexeeya waxaa mararka hore jirtay horta gaadiidku inuu godo kalaa kaa galo inuu dee daadadkao kale ay qaataan waxyaabo fara badan oo dhibaatooyin ay ku qabnay dee horta maayarku alxamdulilahi rabbilcaalamiin waad arkaysaan dee siduu waxqabad badan uga keenay waxa weeye dee iminka laamiyadii iyo wadooyinkiina waad arkaysaan iyo bilicdii hargeysa quruxdeedii waxaasoo dhanna dee daacadnimo iyo hogaanun bay ku yimaadeen alxamdulilah wallahi waan iska nimcaysannay dee waan iska xamaalanaa kadaan waa loo tallaabaa iminka gaadhiga halkan ka dhaqaaqa o kalaa dee masaafo dadka uu qaado ama uu adeego wuxuu geeyay inuu moogo halka u dambayso o kalaa jaamna ma galno wadadana waa hay wallaahi horta dee
دو محن كرهية دو دوين كوار على سي قديك محن كرهية قبقة دي دو محن محن كرهية شقده بده وكيرات هاي مركب واحد لين دو ما يركب هنا الليل لين محن كمان واحد وحقبة كيسير له السرد ويو ما يركب كمسيان هاي والله بلي هذا ده وحبد ما استبدلتني قف كي محن كره عقل الله محن كويت مكسو شقاني وفهم يا إن محن كرهية ده وتك محن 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 كرهية ده محن كرهية حقي محن كرهية ده وطلع محن كرهية وحقبة كي محن كرهية همر ده ود ود همله في حق سنة جاي ده إن أنا محن كرهية نعم كده محن محن كرهية هلا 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 بوفيو مركب واحد الله وحقبة الحكومة ده وحقبة كم ما يموجى هلا سرد ويا ما يركو ما سنة هاي بقول كم بهلو ما سنة وحنا ما يركع على وسائل الله تشبيو عم بسال الله حد يريو ربيع أحمد ديري سي بي تي في مجلة هرقيسة. ما شاء الله سودو هذا. لجان كات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بليك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقوري قاقا حفيز قاقا يقوب تاد الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121